asalaamu calaikum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu caawa waxaan halkan ku barnaynaa difference between laif and like farqiga u dhexeeya life eyo lig markaa adeegsansd if o ig micneheedawaa arki doonaa an fariga u dhexeeya jeceelka oo il yu arhd dhmagacga waa cabdi xasan waxaana jeclahay inaan markastoo cashrada idin soo gudbiyo luqada ingiriisiga gaar ahaan ereda laaf waa qof jeceyl aad u qabto ama waxaad jecesaay agna waa qof jecyl aadu qabto ama waxaad jeca a aankala fanoowaaf waa jeceyl aad ah markaa u qabto qofka ag waa jcyl aaf ka yar maraad u qabto jcl wayar lmadaas maralaaf adeegsansaolag lige ayaa waxyar waxaad moodaa inay ka yar tahay xaga jecelka marka adeegsanysid waan ku fahmayaa qofka luqada inirsaamqofdhashayadanriijlayndfan usaalaa aan gudubno for exampl i laf so you waa ku jeclahay markaad dheheysid qof aad jeceshahay oo ama xaaskacga ah ama ala kamid ahiayaahhsagun wuxuu kugu jawaaba wanku jeclaa sidoo kae mam hoyde waa jeclahay m hoyda waa jeclahay labada kalmood waa iskumid mam madmamhodwajeaa mdhdawjeawaaku jeclaawaaku jeclaa sidoo kale marka aan ka gudubno somal fag majcshha calanka somaliya somal flag majecshaha calanka somaaliya ilaf my somali flag waa jeclahay calankeega somaaliya a daahaantiwa jecha t dab ahaanti wa jeclaha marka tusaalihii oolaf ku saabsanaa erega laf ayaan halkan uga gudbeynaa waxaanu uu gudbi doonaa eregii like tusaalihiisa i like you wa ku jeclahay doou like cad mukulaasha ma jeceshahay yes i do ha wa jeclahay mukulaasha ama waxa ugu jawaabi kartaa yes of course ha wa jeclahay dabcan mukulaasha wa jeclahay i lake it wa jeclahay yaa i like it waa jeclaha iyada i like you wa ku jeclahay markaa qof dhehesid u liad ma jecshahay mukulasha yes i do h wa jeclaha mukulaasha yes of cours h dabcan wa jeclahay i lae it wa jeclaha like marmr waxaa loo isticmaalaa ka helid i like it w a e e t wajeclhay wa ka hela mara waxaan rajaenaa inaan labadan eray oo laaf iyo laag oo isku macno dhow ama isku macnaha ah lakiin kala macno culus kala adag markaa adeegsanaysid jeceylkooda ayaa halkan ku soo gabagabayn doonaa intaan ku kulmin doonno casharka mid lamid a waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaikum waraxmatullaahi tacaala wa barakatu